iyadoo wax ka yar 3 toddobaad ay ka dhiman tahay doorashadii loo qorsheeyay inay Soomaaliya ka dhacdo 8 Febraayo ee sanadkan ayna ka harsan tahay 18 maalmood oo kaliya ayaa dad badani ay isweydiinayaan halka ay ku biyo shuban doonto doorashadaasi. afartii bilood ee dhaafay ayaa suuqyada siyaasadda ee Soomaaliya si weyn looga arkayay hirdanka geesuhu kaga jajabeen siyaasiyiinta Soomaalida ee qolo walba doonaysay iyadoo wax ka yar 3 toddobaad ay ka dhiman tahay doorashadii loo qorsheeyay inay Soomaaliya ka dhacdo 8 Febraayo ee sanadkan ayna ka harsan tahay 18 maalmood oo kaliya ayaa dad badani isweydiinayaan halka ay ku biyo shuban doonto doorashadaasi. afartii bilood ee dhaafay ayaa suuqyada siyaasadda ee Soomaaliya si weyn looga arkayay hirdanka geesuhu kaga jajabeen siyaasiyiinta Soomaalida ee qolo walba doonayso inay guusho ku raacdo. ha yeeshee waxaa caddaatay in gelgelin maran ay isugu soo hareen siyaasiyiintii xiliftanku ka dhexeeyay ayna is arkeen iyadoo qorraxdu ay ku soo baxayso iyagoo aan faa'iido ka dhalin halgankoodii. dadka ableeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa rumaysan inay si foolxun ugu fashilmeen siyaasiyiinta Soomaalida ee doonaya inay hoggaanka u qabtaan ummad 15 milyan ka badan maadaama aysan muuqan qorshe iyo nidaam uga degsan in dalka doorasho xor iyo xalaal ah sidii looga qaban lahaa. doorasho ogolaysaga yahay waa inay ka dhacdaa Soomaaliya, sidaas waxaa qaba beesha caalamka oo rumaysan inay door muuqda ku leeyihiin siyaasadda Soomaaliya maadaama ay iyagu quudiyaan nidaamka dawladeed ee Soomaaliya. balse aragtidan ayaa dad badani qabaan inay fursad siisay in siyaasi walba oo Soomaaliyeed uu mikrofoonka istaago isagoo sheegaya inaysan jirin doorasho la isku raacsan yahay oo Soomaaliya u diyaarsan. madaxda maamulada gobolada Soomaaliya oo hadbad heshiisyada ay la galaan madaxda dawladda federaalka Soomaaliya uu gadaal kala xumaado ama uu mur iyo deebaa kala qaraaraado dabadeedna ay dib ugu celiyaan halkii ay sheekadu ka soo bilaabatay iyagoo marmadow hor leh ka muujinaya heshiisyadii ay soo galeen. dad badan ayaa isweydiinaya sababta ay arrintaasi u dhacdo, balse waxaa xeel dheerayaasha siyaasaduhu ay tilmaamaan in mar walba ay jirtay siyaasad khiyaamaysan oo madaxda dawladda federaalka iyo maamulada qaarkood oo isgarabsanaya ay tuurayeen bohol dusha laga saynsaabay madaxda gobolada qaarkooda. haddaba isku daalnaya maxaa inoo dan ah? siyaasiyiinta madaxa adag ayaa u muuqda kuwa gacmaha kor u taagaya oo alle ka baryaya inaysan dhicin doorasho xilligeedii ku timaada, taas beddelkeedana ay door bidayaan inay dagaal magaalada Muqdisho kaga saaraan madaxweyne Farmaajo iyo wiilka ay u ciilcuneen ee lagu magacaabo Fahad Yaasiin. Farmaajo ayaa isagu isu arka nin siyaasadda Soomaaliya miisaan weyn ku leh, bulshada badankeeduna ay taageersan yihiin, wuxuuna bishimihiisa ka ilaaliyay wax hadal ah toddobaadyadii ugu dambeeyay ee sanadkii la soo dhaafay iyo kuwa sanadka cusub, wuxuuna door biday oraahdii oranaysay hadal yar iyo hawl badan. madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisa doorbinka siyaasadeed u haya ayaa haddaba waxay majeeraha doonta u weecinayaan dhinaca dabayshu kaga imaanayso, taasina waxayna tusaysaa inay kalsooni ballaaran ku qabaan in aan ciidina siyaasadda uga adkaan karin. waxaa soo baxaya warar sheegaya in goor horeba baarlamaankii wakhtigiisii dhammaaday loo qaybiyey kaarar aqoon sanadkan 2022 ay ku sii fadhin karaan kuraasta baarlamaanka. waxaa sidoo kale ay kalsooni baaxad leh ku qabaan saddexda maamul goboleed ee Hirshabelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba tiro xildhibaano fara badan ah oo ay ku jiraan guddoonka baarlamaanku. Farmaajo iyo tiimkiisa ayaa ah kuwa u muuqda inay ku raaxaysanayaan miisaanka siyaasadeed ee Soomaaliya hadba dhinaca uu u liico in iyaga ay faa'iido ugu jirto, kuwa khasaarayaana
ay yihiin maamulada iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah, balse maamulada Puntland iyo Jubbaland madaxweynayaal hore iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah iyagu waxay doonayaan oo kaliya in la waayo doorasho xilligeedii ku dhacda si ay laba arrimood midkood u helaan. kow, in madaxweyne Farmaajo iyo xulufadiisa ay ku yeeriyaan buun dhawaaq dheer wixii ka dambeeya 8 Febraayo 2021 xilligaasoo ay ku eeg tahay muddadii hoggaanka dalka loo doortay mudane Farmaajo, taasoo aan la aqoon waxa ka dhalan doona. labo, inay ogolaadaan muddo kordhin bilo ah oo loo sameeyo dowladda Farmaajo si ay fursad ugu helaan inay isku soo abaabulaan si ka wanaag xaaladda ay xilligan mucaaradku ku sugan yihiin dhaqaale ahaan iyo hoggaan ahaanba. haddaba maxaa dhici kara haddii doorasho dhici weydo? tani waa su'aasha ay dad badani isweydiinayaan, waxaana ay dadka intiisa badani u muuqdaan kuwa ka soo daalay colaado iyo dagaallo sokeeye oo dalka ka dhaca, waxayna rumaysan yihiin in colaad dhacda aan cidina caano ka maali doonin, ayna tahay in aan bulshada rayidka ahi colaad dambe urbaantumi doonin, balse ay ka doorbidayaan in madaxweyne Farmaajo uu kursiga ku sii fadhiyo. balse waxaa jira kooxo tiro yar oo siyaasiyiinta mucaaradku ay dabada ka soo riixayaan oo ay doonayaan inay ku muquuniyaan madaxweyne Farmaajo sidii looga saari lahaa madaxtooyada filla Soomaaliya. beesha caalamka ayaa iyaguna ka digaya in aan cidina u hanqaltaagin in la tumo durbaan colaadeed maadaama waddanka laga soo celiyey meel adag oo ay iyagu dhaqaale tiro badan ku bixiyeen. arrintuna siday doonta ha ahaatee waxaan rajaynaynaa sida wanaagsan in alla ku dhammeeyo xaaladda Soomaaliya ee khilaafsan. guud ahaan daawadayaal intaas ayaanu ku soo gebagabaynaynaa warbixintii aanu ku eegaynay xaaladdu dalku ku sugan yahay. warbixinta waxaa soo saaray Maxamed Siciid Cumar Kaashawiito, aniguna waxaan ahay Shaafici Cabdinaasir Maxamed Shaafici Shaacir. halka aad naga daawanaysaana waa warbaahinta Walwal Online. haddaba fadlan daawade haddii aad nagu cusub tahay subscribe ta saar.